Hussein, Mohamed, Balishire, Stamakas and our Kilka Good, the Somaliland, Edelwin, Australia, Pacific Eva, Hancharama talking at Sopandigo, Hakabat Kabis Good, the Somaliland, Yahoo Hadu Kuchuno. We hagag in Wahanchala, Warren, Halkan in an Ugam Hanuko, or Ansalan Ugubio, with the Renhachumri of the Somaliland, Mudan Ahmed Mohammed Mohammed Sulayu, Yumru Kuwa, the Chumrit Somaliland, Murwa Amin Mohammed Childe, Amanuris. وحن كل أصدقائنا كنا صلنا وقفينا يا مدرح منك وين كجمهورية سومنلان عبد الرحمن عبد الله السيلعي إيه ده ما نبى قولها وسيرة ده جمهورية سومنلان وحن كل هالكنا كسلام يا قولها وكيل ده قولها جورتي ده إيه ده ما مصدق ده إسبق قرن جمهورية سومنلان إيه وحن تعالى هاي أنت أنا طبعا أقول دقلين وربحنا عن ما تقول تلاقي لنا عن كهلا أو وربحنا عن كسينا يو إيه طبعا حفيز كان سومنلان يحاولها أوقفته وحن جعل هاي هل كان إنان سلام وقدر رمان با تشاليد ره سومنلان أكو دقان دلكن أستراليا أو حد يجير تاجرو أنكلا قول هاي زي كسبة حتى أن لقرب تاجن أو مر والبنا حرير ونعكسن للي حفيز كودا إن وحن جعل هاي يجنا إنان أدير سلام قبل كستا يملك دلكن أستراليا كتشوغان dabcan xafiiskani wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr xubnood oo ka howlgali doona xubnahaas oo kala ah wakiilka guud xoghayn iyo dabcan xagga xiriirka miiliyada ama waxa la yaqaan media officer oo ku sugnaan doona xafiiskan waxa kale oo xafiiskani uu leeyahay wakiilo hooseediyo kala jooga dalkan australia gaar ahaan gobollada ugu waaweyn dalkan australia sida galbeedka dalka australia loo yaqaano western australia in iyo gobolka loo yaqaan Queensland gobolka loo yaqaan New South Wales oo Sydney taa caasimadiisa iyo dabcan caasimada dalka Australia ee Canberra hadii aan shakhsiyaadkaas qaar idin ka magacaabo waxa kamid ah sida William Smith Sarah Phillips Philip Prentice Tony McRae iyo Mary Osman oo iyadu ah dabcan gobol ka soo jeeda reer Somaliland laakiin asalkeedii kastimid ingiriiska in badanna halkan ku noolayd muddo 4 sano ah lagu qiyaaso dadkaasi waxay dabcan xafiiska la shaqeyn doonaan oo hadaba hawlo la wadaan wax kasta oo xafiiskan ama jamhuuriyadda Somaliland iyo Australia
oo dhaxmari kara xiriir dhanka soo noqdo hadii noqoto dhanka siyaasadda dhanka caafimaadka dhanka waxbarashada dhanka gargaarka caalamiga iyo dhanka maalgashiga intaba dadkaasi waa dad si mutadawacnimo ah amal voluntary base wax la yiraahdo noogula shaqeynayo xafiiskan kula shaqeynayo hawsha kula wada waxa kale oo xafiiskan dhowaan haddii alla idmo bishii nagu soo aadan ee December 7-deeda oo loo qaban doono xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo furitaanka xafiiska Somaliland ee dalka Australia oo run ahaantii in horena hawlo soo waday iminkana hawlihii sida u socdaan xafiiskaas oo runtii ay jaalada reer Somaliland iyo marti kala sharo kala sharaf badan oo kala yimid iyaguna dalkan Australia ka soo qayb gali doonaan xafladaas oo ka dhici doonta magaalada Melbourne 7 December haddii la idmo waxaan jeclahay haddaba intaanan u gudagelin waxqabadka dabcan xafiiska iyo howlaha uu wado waxaan jeclahay halkan maanta inaan isagana aan uga mahadnaqo ugu horeyn saaxiibkay isla markaasna gudoomiye xisbiga kulmiye ee dalkan Australia mudane Xasan Maxamed Axmed hala oo ku magac dheer Xasan Mataan oo runtii safarkii ugu dambeeyey safarkii dabcan ahaado aniga shaqsiyan iigu horreeyey ee Somaliland ku tago yacni ila socday oo runtii howlo badanna aan wada qabanay dalkan Australia intii aan wada joognay iyo intii aan Somaliland joognayba aan wada socnay run ahaantii waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda Australia u jooga dalkan dadka ugu firfircoon haddaba dabcan inta aanan u gudagelin waxqabadka xafiiskan iyo howlaha ballaaran ee uu hayo waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaanba sidii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee nala soo dhaweeyey safarkii dhowaan ku tagnay dalka Somaliland aniga iyo saaxiibkay isla markaasna ah gudoomiye xisbiga kulmiye ee dalkan Australia mudane Xasan Axmed hala oo ku magac dheer Xasan Mataan waxaan runtii aan jeclahay inaan ka mahadnaqo sidii quruxda badnayd ee dalkana lagu soo dhaweeyey taas oo ahayd si heer sare oo maamuus ee aada u heer sareeya runtii ahaa waxaan ugu horeyn halkan aan jeclahay inaan uga mahadnaqo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland mudane Hussein cabdiducaale oo isagu fidiyey casimad sharafeedkii nalagu maamuusay oo wasaaraddiisu ay iyadu hormood ka ahayd waxaan kale oo aan jeclahay halkan aan uga mahadnaqo mas-uuliyiintii dowladda ee ka soo qayb galay wasiiradaas oo kale wasiirka arrimaha gudaha cali maxamed waran cadde wasiirka qorsheynta qaranka dr sacad balishire iyo wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee somaliland mudane mawliid maxamuud ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane cabdiwaaxid cabdiraxmaan cabdiqaadir oo iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo ka mid yahay dabcan gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland marti sharaf kala badan xildhibaano iyo saxaafadda iyo cid kasta oo runtii ka soo qayb gashay xafladaasna lagu maamuusayay ee sida qiimaha leh ee wanaagga lahayd lagu soo dhaweeyey dalkayga hooyo waxa weeye runtii midaan ogola maanta halkan aanu ka mahadnaqayno oo aan aada uga mahadcelinayno dowladda Somaliland iyo say sharafta lahayd ee wanaagga lahayd runtii halkaas na lagu soo dhaweeyey waxa aan jeclahay oo kale halkan iyagana inaan uga mahadnaqo wasiirada kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mudane Maxamed Biixi Yunis wasiirka qorsheynta qaranka dr sacad balishire wasiirka arrimaha gudaha mudane cali maxamed waran cadde wasiirka duulista iyo hawada mudane maxamuud xaashi cabdi iyo wasiirka madaxtooyada somaliland mudane xirsi xaaji cali xasan sidii sharafta lahayd ee maamuuska lahayd ee karaamada lahayd ee iyaguna noo soo dhaweeyeen ee ay noo qaabileen aan iyagana halkan uga mahadnaqayo waxaan kaloo jeclahay halkan iyagana inaan uga mahadnaqo madaxa samafalka madaxtooyada somaliland marwo aamir maxamuud diiriye iyo sacadiye dheer iyo akhsaas dad kale mas-uuliyiinta ahaa ee iyaguna sida wanaagsan noo qaabilay intii dalka aanu joognay run ahaantii ma soo koobi karo maxaan ku dhahdaayey hawlaha faraxa badan iyo dadka mas-uuliyiinta ee dabcan la taqaanayay na soo dhaweeyey waxaan filayaa dabcan intii aan ka xusuustay intii aan iloobeyna waxaan jeclahay in ay runtii qalbiga aan ku hayno oo ay taas ogaadaan waxaan kaloo halkan isna aan uga mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Somaliland
مدن موليد محمد إبراهيم أو أه إسوعنا مسؤول كي نقابل استشرفت له ونعجل أسمى دنا وفدي إيو دمام بحوضين هذا أسر دار ما تبدا سيدا مدن السعيد علي موسى وحرير كقابسن إكوميكيشن دايركتور دبان فورين أفيرز إيو طبعا سودي أو إسوعنا قابلت براتخور كا إيو دمام بشغاله كلكه هو قالوا أسر دار ما تبدا سومالان damaan tood halkan ayaan aad uga salaamayaa sidii wanaag lahayd qiimaha lahayd karaamada lahayd halkaas ay nagu soo dhaweeyeen in waa hagaag hadaba waxaan jeclahay in aan warbixin idinka siiyo kooban waxqabadka xafiiska Somaliland Mission Australia oo dabcan hawlo badan oo kala gedisan muddo dheer soo jiray in xafiiskani waxa uu xiriir toos ah la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Australia ee loo yaqaan Department of Foreign Affairs and Trade xiriirkaas oo muddo soo taxnaa oo ku dhawaad iminka muddo ilaa lix jeer aanu kulamo qaadanay annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia annagoo la kulanay wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ka hawlgala wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia kulamadaas aanu ka qayb qaadanay ee aanu la galnay dowladda Australia waxaan intaaba kala hadlaynay oo aan isku dayna ka dhacdhicino qadiyada Somaliland iyo sidii Australia ay u noqon lahayd waddan hormood ah oo gacan ka geysta Somaliland dhanka waxbarashada caafimaadka horumarka kale iyo dabcan arrimaha ku saabsan burcadbadeedka iyo argagixisada caalamiga intaba kulamadaasi runtii waxay noqdeen mid aanu ka dhaadhicinay oo aanu barnay oo maanta ay aqoon buuxda u leeyihiin Somaliland waxaag hadaba waxa aanu kala hadalnay oo dabcan wasaaradda arrimaha dibadda aan u soo bandhignay dhowr goorna kala hadalnay sidii ay Somaliland ugu diri lahaayeen guddi xaqiiqda raadisa oo loo yaqaan fact finding mission team oo soo booqda dalka soona arka xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland dimuqraadiyadda horumarka nabadda iyo kala dambeynta taas oo aan ugu talagalnay inay dhawaa soo arkaan si markaas ay uga qoraan report ku socda dowladda Australia oo kaasna u suurtagelin karo ama u sahli karo in shirkado waaweyn oo dalka Australia ku yaala ay markaas ku dhiiradaan inay Somaliland tagaan haddii noqoto mar xag maalgashi iyo xag ganacsi dhan kastaba iyo ciddii kale ee markaa danaynaysa Somaliland in ay soo aragto ama wax ka ogaato taasina waa tahay ilaa hadda noo socota oo arrimaha hadda aan ka wada hadlayno wasaaradda arrimaha dibadda waxa kale oo aanu wasaaradda arrimaha dibadda kala hadalnay arrimo kale oo badan oo runtii quseeya xagga xisbiga Somaliland iyo Australia taas oo aanu kala hadalnay arrimo badan oo ku saabsan xagga caawimada tooska loo caawinayo iyo sidii ay Australia ugu soo biiri lahayd sanduuqa dhaqaalaha ee Somaliland kaas oo dowlado badan oo reer Yurub ay ku jiraan oo Ingiriis ka mid yahay arrinkaasna waxaa ka dhawaajiyay oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia u bandhigay wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland Dr. Saad Balishire safarkii ugu dambeeyay ee aanu kula kulanay dowladda Australia taas oo runtii ay aad u ajiibeen laakiinse go'aankaas uu yahay mid iyo kuma qan oo aan ka sugeyno jawaab iyo sidii ay arrinkaas uga meedhelin lahaayeen xafiiskana uu yahay xafiis mar walba dabcan ku daba joogi doono arrimahaas iyo arrimo kale badan oo dalkeena quseeya waxa kale oo intaasii dheer waxaa xafiiskan Somaliland oo ka hawlgeli doona oo hadda wada hadal noo socda anaga iyo dowladda Australia sidii madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo ku soo booqan lahaa dalkan Australia horaanta sanadka dambe haddii Alla idmo taas oo aanu kala hadalnay dowladda Australia qoraal aan ugu gudbinay kulamana aanu kala yeelanay taasoo aanu rajaynayno in safarkaasi noqon doono mid taariikhiya oo ka dhigi doona madaxweynaha ugu horreeyay ee Somaliland ee dalkan Australia booqasho ku yimaada walow wasiiro badan oo dowladda ka mid ah dalka soo booqdeen oo ay arkeen oo taasi runtii daah u furtay yacni arkeenna kana markhaati kaceen waddankan Australia iyo barwaaqada taalla iyo horumarka iyo sida waddankani uu qayb liba wax uga qaadan karo xagga horumarka Somaliland haddaba wixii ku saabsan dabcan arrimahaas madaxweynuhu booqasho ka mid ah dalkan Australia waxaan ka soo gudbin doonaa oo dabcan dowladdu soo bandhigi doonaa waqtiga ugu munaasabsan ee arrimahaasi noo soo hirgalaan waxaan rajaynayaa madaxweynuhu in uu dowladda la kulmi doono wasiirka kale dowladda in la kulmi doono madaxda sare ee dalka la kulmi doono in uu la kulmi doono shirkadaha danaynaya in ay maalgashi ku sameeyaan wadanada Afrikaanka sida East Africa iyo Somaliland intaba waxa kale oo aan rajaynayaa madaxweynuhu in uu markaas
oo ka hadli doono oo u gaar la kulmi doono xildhibaano marka aan rabno in ay xil leeyahay Somaliland oo ay noqdaan wax loo yaqaan Friends of Somaliland. Hadaba xafiiskani hawlahaas ayuu ku jiraa waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala marka uu horaysay ay hawlaha soo dhamaadaan inaan u soo bandhigi doono dawladda Somaliland taasina uu madaxweynuhu isagu waqtigiisa iyo sida marka uu waqti loo helo ay noqon doonto in uu dalka ku yimaado aan aad ugu rajaynaynaa in arrinkaasi uu meedhal noqdo oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee dalka soo booqda. Waa hagaag dabcan sidaan ka wada warqabno waxaa dalkan Australia ay deeq u fidiyeen caalamiya dalka Soomaaliya waxaana ku bixiyeen lacag dhan $15 million $10 million oo ahaa sanadkan horaantiisii iyo $5 million oo dhowaan ay dowladda Australia ku waaqday. arrimahaas oo dhan waxa aanu kala xidhiidhnay kalana hadalnay dowladda dalkan Australia waxaana noo sheegeen in lacagtaas qaybo ka midi ay soo gaari doonto Somaliland waxaanse aan rajaynaynaa in dhaqaale u gaara oo Somaliland u gaara inay dowladda Australia ay ku bixin doonto sanduuqa dhaqaalaha ee Somaliland isla markaasna waxaan xoog ku saari doonaa sidii Australia ay uga mid noqon lahayd wadanada sanduuqa dhaqaalaha ee Somaliland gacanta ka geysta oo saan horba u sheegnay Ingiriiska iyo wadanada kale ee reer Yurub ay ka mid ka yihiin. Haddaba waxaan kale oo aanu xoogga saaraynaa dabcan oo aanu intaas ku mashquulsannahay sidii baarlamaankan dalka Australia aanu uga kasbannahay inaanu ku yeelano saaxiibo kuwaas oo dabcan la shaqayn doona Somaliland wax ka ogaan doona isla markaasna aanu rajaynayno inay u dacwoon doonaan u doodi doonaan qadiyadda Somaliland oo runtii in badan adduunka ka sugeysay in ay ictiraaf ka hesho. Xildhibaanada aan rajaynayno in ay dalka ay gacan ka geystaan aqoonsigiisa oo aan rajaynayno qasa kuwa Ingiriiska oo kale ayaa aan maanta ku hawl jirnaa inaanu ka kasbanno dalkan Australia. hawshaasina waa hawl socota oo imika aan rajayn meel fiican noo maraysa. wixii akhbaar ee kasoo kordhana dabcan waad maqli doontaan haddii la idmo. Waa hagaag waxaa kale oo dabcan aanu kala hadalnay dowladda Australia sidii ay gacan uga geysan lahayd arrimaha ku saabsan la dagaalanka burcabadeedka iyo argagixisada caalamiga ah. waxa kale oo aanu kala hadalnay iminkana rajo wanaagsan aanu ku qabnaa in ay noo soo hirgeli doonto sidii loo qalabayn lahaa booliska Somaliland isla markaasna dowladda Australia usoo diri lahayd macalimiin ama tababarayaal training siiya ciidamada Somaliland gaar ahaan kuwa Coast Guardka loo yaqaano iyo booliska gaarka ahba. waxa kale oan rajaynaynaa in aanu markaa qalab isagana dowladda Australia ku deeqi doonto oo qalabkaasna uu noqon doono gaadiid iyo dhanka kale mataqaanaa dhar iyo wixii kale la hamaala kuwaasna insha allahu tacaala wixii kasoo hirgala iyadoo meel fiican rajin hawsha noo marayso waa wax xafiiskana ku hawl jiro oo hawshaasna aada ogaan doontaan. wixii arrimo kasoona kulle wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mataqaanaa insha allah aanu soo gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. waxa markaa aanu u bandhignay dowladda Australia waxyaala aada u fara badan runtii oo halkan aana maanta kusoo koobi karin waxaanse aada ugu rajo weynahay kulankaas aanu ka codsanay inay Somaliland u diraan koox xaqiiqi raadisa oo ka socota dowladda Australia inay taas sahli doonto oo albaabada u furi doonto in Somaliland ay kusoo dhiiradaan shirkadaha waaweyn ee adduunka ugu waaweyn ee caanka ee la yaqaano ee xagga macnaha ku takhasusay kuwaas oo lakala yidhaahdo BHP Billiton, Rio Tinto, Coffee iyo kuwo kale badan oo xarumooga waaweyn ku yaallaan dalkan Australia in ay maanta kusoo dhiiran doonaan mustaqbalka oo ay Somaliland yimaadaan. taasna waxa weeye arrimo aanu kala shaqaynayno oo wixii kasoo baxa aan rajaynayno inaanu gaarsiin doono oo aanu soo gaarsiin doono wasaaradda macalinta iyo tamarta Somaliland. waxa aanu dhowaan runtii la kulanay oo farxadeenno ah dowlad goboleedka dalkan Australia ee loo yaqaano Government of Western Australia waxaanu kulanay shirkado maxaan ku dhahdaaye daneynaya inay Somaliland yimaadaan oo ballanqaad fiican loo sameeyey oo aan laba kulan oo kala duwan aan meesha kula qaatay. waxa kale oo aanu dhowaan ballansannahay wasiirka macalinta iyo tamarta ee dowlad goboleedka Western Australia oo aan rajaynayo afarta wiil socda insha allah haddii la idmo in aanu kulan yeelano isagoo aanu bandhigi doono Somaliland iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo sida la isku hadlayn karo iyo nabadda guud ee ka jirta dalka iyo sida dowlad Australia looga baahan yahay in ay ugu dhiirigeliso shirkadaha kale waaweyn ee dalkan jooga sidii ay gacan uga geysan lahaayeen Somaliland.
waxa kale oo aan jeclahay intaas inaan uga sii gudbo oo dabcan hawlaha guud ee xafiiskani dabcan uu ku jiro waxa kamid ah oo runtii farxadno ah amaba xafiiskani qabtay inaanu soo casuunay dad maxaan ku dhahday runtii aad sumcad iyo karaamo ugu leh Somaliland waxa kale oo dabcan xafiiskani uu soo casuumay oo dalkan uu keenay wasiiro ka tirsan dowladda Somaliland dabcan xukuumadan maanta dalka talada haysa wasiiradaas oo ugu horeeya wasiirka macanta ee tamarta mudan Hussein Abdiducaale oo isagu laba jeer soo noqday isla markaasna ka qayb galay shirki weynaa ee kulanka macdanta iyo tamarta ee ka qabsoomay dalkan Australia sanad walba kulankaas oo ay ka soo qayb galeen ku dhawaad 54 wasiir oo Afrikaana oo ay ugu waaweynaayeen dalalka South Africa, Mozambique, Angola, Congo iyo wadana kale oo badan oo sida ka mid tahay Nigeria iyo Botswana intaba ay ka mid hayeen dalalkaas oo run ahaantii qudbada ka jeediyay ka warbixiyay macdanta iyo khayraadka dalkooda yaalla ayaa waxay noo ahayd farxad weyn in wasiir ka socda Somaliland markii waas taariikhda in uu ka qayb galo isla markaasna uu ka jeediyo qudbad ku saabsan Somaliland iyo khayraadka ku jira taasina run ahaantii ay noqotay wax taariikhda gashay oo aadna loo soo dhaweeyay taasna ku kasbaday wasiirku inuu ka dhaadhiciyo wasiiradii kale ee meesha ku sugnaa oo ka mid ah dalka Australia sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia oo ay kulamada yeesheen wasiirka macanta iyo tamarta mudane Bob Carr waxa kale oo ay wasiirka wada kulmeen wasiirka tamarta ee dalka Australia mudane Gary Gray iyo premierka gobolka Western Australia Colin Barnett iyo wasiirro kale oo dowladda ka tirsan sida Magnahan oo ah wasiirka tamarta isaguna qaabilsan ee dowlad goboleedka Western Australia run ahaantii waxay noo ahayd farxad weyn in awal marra fil caalam yacni markii u horreysay in taariikhda wasiir ka socda Somaliland uu ka qayb galo shirka intaas oo dowlado iskugu soo yimaadeen intaas oo shirkadood oo kor u dhaafay 127 shirkadood oo dhammaantood macdanta iyo khayraadka ku takhasusay ay goobta ku sugnaayeen inuu ka jeediyo khudbad oo u bandhigo macanta Soomaaliland ku jirtay khayraadka yaalla iyo sida loo baahan yahay inay uga faa'iidaystaan uga soo qayb galaan sahanka loogu jiro Soomaaliland looga saaro khayraadka ku jira run ahaantii waxay noo ahayd farxad in uu wasiir Hussein Abdiucaale noqday wasiirka ugu horreeyay ee dalkan soo booqda maxaan ku dhahdaa laba jeer oo isugu xigana dalkan yimaada waxa kale oo soo raacay labada wasiir ee kala ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mohamed Yunis iyo wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Saad Balishire oo iyaguna dalkan soo booqday iyagoo iyagana uga dhignayd markii ugu horreysay ee dalkan Australia soo caga dhigtaan taasina run ahaantii aan aaminsanayn inay meesha ka saartay Australia waa meel fog oo lama gaari karo waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala safarka dambana in wasiirro kale oo ka socda dowladda Soomaaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo inay dalkan soo gaari doonaan taasina ay noqon doonto wax taariikhda gala oo run ahaantiina dalkan Australia noqon doono aan ku xisaabtami doono oo wax weyn wax ka tari doona gacan ka gelin doona mataqaanaa horumarka iyo nabadgelyada iyo ganacsiga ka socda Soomaaliland intaba waxa kale oo aan jecelahay halkan iyagana in aan ka xuso oo aan idin sheego in xafiiskan uu ka hawlgeli doono in uu dalkan kusoo casuumi doono abwaanka weyn ee qaaliga ah Mohamed Ibrahim Warsame Hadraawi Professor Ahmed Ismaaciil Samatar Professor Salaman Ahmed Guuleed iyo Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo aanu rabno inay halkan yimaadaan oo iyaguna qadiida Somaliland gacan ka geystaan kana warbixiyaan Somaliland iyo in Australia ay u baahan tahay in Soomaaliland wax ka ogaato run ahaantii waxaan jecelahay oo kale anigoo ku hadlaya magaca xafiiska in aan idin soo bandhigo in aanu qorsheynayno oo hadda hawsha ay socoto oo aanu wadno inaan u ololeynayno in Dr. Edna Aadan Ismaaciil in loo nominate gareeyo bilo sharafka qaaliga ee caalamiga loo yaqaano Nobel Peace Prize kaas oo dad badan oo adduunka magac iyo sumcad iyo karaamo kule ay mutaysteen haddaba waxaan jecelnahay shacabka reer Soomaaliland iyo dowladda iyadoo la isku duuban yahay in gacanna laga siiyo
sida dr ibn aadan ismaaciil oo dabcan anigu aan ula baxay inay tahay the african somaliland african iron lady in ay noqoto qofkii ugu horeeyay reer somaliland ee mutaysta kuna guuleysta bila sharafkaas taas oo jidka waxaa dhici doonta in somaliland mutaysato magac sharaf iyo karaamo caalami intaba run ahaantiina wixii arrimahaas iyo halkay marayaanna waxaad kala xiri doonta aad ka heli doontaan websiteka xafiiska iyo faraha kale ee internetka intaba aad nagala socon doontaan wixii akhbaara aad nagusoo kordhinaysaana waxaan u baahanahay taageero badan oo yurub maraykan iyo maxaan ku nood ameerika oo dhan ilaa iyo waddankii intaba in loo istaago dr ibn aadan ismaaciil sidii bila sharafkaas ay ugu guuleysan lahayd waxaa run ahaantii farxad weynoo ahayd inaan ku guuleysanay oo ay aqbaleen casuumadaydii islamarkaasna xafiiskan uu soo casuumay labada wasiir ee aan horeba shal sheegay ee arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka madane maxamed biixi yuunis iyo dr sacad cali shire walow aanu wasiirka arrimaha dibaddu aan wax badan nala joogin oo muddo 3 gudahood uu dhoofay dalka ingiriiska gaar ahaan shifiil oo markaas uu ka socday ololihii aqoonsiga somaliland halkaasna run ahaantii hawlihii faraha badnaa ee xafiiska u diyaariyey ee ahaa in uu la kulmo wasaaradda arrimaha dibadda oo uu kala hadlo qadiyadda somaliland iyo wixii quseeya somaliland oo dhan inuu ka khudbadeeyo oo la kulan gaar la yeesho sirdoonka australia ugu sarreeya oo uu kala xaajoodo somaliland iyo sida australia ugala shaqeyn lahayd la dagaalanka burcabadeedka iyo arkaysada caalamiga iyo dabcan inuu khudbada ka jeediyo xarumaha waaweyn ee caalamiga yacni sida chatham houseka ingiriiska oo kale u dhigma ee loo yaqaano the australian international strategic studies iyo the law institute iyo kuwa kale ee la yidhaahdo australian international relations iyo xarumo kaloo badan inuu khudbada ka jeediyo marka nasiib darrama ay suurtagelin laakiin waxaan rajaynaynaa inuu mar dambe wasiirka arrimaha dibaddu uu shirarkaas u kasoo qayb geli doono oo dalkan mar labaad dib u soo booqan doono waxaase nasiib wanaag ahayd in dr sacad cali shire inuu isagu uu ka fargareeyey oo markaa isku qabtay labadii hawlood hawshii u gaarka ahayd ee isagu uu socday iyo hawshii dabcan wasiirka arrimaha dibadda aan u diyaarinay waxaan runtii aad ugu faraxsanahay sidii cajiibka ahayd ee uu dr sacad cali shire u ka fargareeyey labadii arrimoodba taasoo aada u dhiirigelisay isagoo dabcan khudbada ka jeediyey jaamacadaha dalkan australia oo uu kala hadlay sidii ay gargaar u geyn lahaayeen oo gacan u geysan lahaayeen xagga waxbarashada somaliland isagoo la kulmay safaaradaha dalkan ku yaala australia ee ingiriiska iyo yurub oo dhan isaga oo markaas xiriir kala hadlay sidii ay uga geysan lahaayeen somaliland dowladda australia oo uu kulan la qaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan australia ee loo yaqaano department of foreign affairs and trade oo kala hadlay sidii ay dhaqaalahaas sanduuqa dhaqaalaha ee somaliland ay ugu soo biiri lahaayeen oo gacan uga geysan lahaayeen sida waddama kale reer yurub isagoo markaa warbixin siiyey ka hadlaysa somaliland iyo waxyaalo kala badan run ahaantii waxay noo ahayd farxad iyo rayn in markii ugu horreysay ay wasiiro culculus oo ka tirsan dowladda somaliland oo xukuumadda maanta talada haysa ay dalkan soo booqdaan oo ugu horreeyey albaabkana uu furay wasiirka macantiya tamarta oo laba jeer isagu soo noqday kuna xigeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka qorsheynta qaranka waxaan jeclahay insha allahu tacaala mustaqbalka dhowna in aynu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo wafdi hogaaminayo dalkan ay soo booqan doonaan taas oo ka dhigi doonta australia wadanada yurubta oo kale ah ee ay mar walba dowladda somaliland booqasho ku tagto sida scandinavianka iyo ingiriiska iyo maxaan ku dhahdaa north america iskuwada dar taasina ay noqonto mid u gogol xaari doonta ganacsi hor leh iyo maalgashi caalamiya oo somaliland bilowda waa hagaag dabcan haddii aan iyadana aan waxooga yaro warbixin idinka siiyo xagga waxbarashada iyo caafimaadka somaliland oo aanu iyadan rabno in xafiiskani ka howlgalo haddii aad laydmo sida ugu dhaqsaa badan ee uu kaalmo iyo gargaarba gacan uga geysan lahaa isagoo dowlad australia u tusaaya ama baahida taalla somaliland iyo sida looga baahan yahay in somaliland ay australia gacan uga geysan lahayd ugu horeyn haddii aan ku hormaro xagga caafimaadka waxa aanu kulanay
oo intii dalka aan ku sugnaa aan kulanla yeeshay agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Dr. Axmed Askar iyo mas'uuliyiin kale oo ka hawlgashay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa runtiina ay iga warbixiyeen oo ay warbixin ugu siiyeen cusbitaalka iyo hawlaha socda iyo dabcan baahida taala iyo sida loogu baahan yahay in dadka qurba joogta reer Soomaaliland oo dalka soo jooga ama sidii gacan loogu geysan lahaa in waxyaalahaas khayriga ee loo baahan yahay dalka in lagu soo caawiyo run ahaantii waxyaalaha uu agaasimuhu markaas iyo tusa waxaa ka mid ahaa oo isagoo soo wareejiyay cusbitaalka oo aan soo wada marnay meel kasta cusbitaal qayb kasta uu leeyahay in qaybaha in dadka macaanka qaba ama dhaawas la dhaahdo oo halkaas ku sugnaa iyo baahida taalla iyo sida loogu baahan yahay in gacan laga soo geysto hadday noqoto jaalada reer Soomaaliland ee dalkan Australia iyo hadday noqoto jaalada kale reer Soomaaliland ku nool adduunka cirifadiisa kale waxa run ahaantii aan farxadno ah inaan ka howlgalnay hawshaas islamarkaasna aan ku soo guuleysanay container weyn oo qalab caafimaad oo nooc kasta iskugu jiro qalabkaas oo aanu ku soo guuleysanay in qalab mishiinada dhaalas mishiinka ay laba ka midi ku jiraan kuwaasoo insha allahu tacaala cusbitaalka Hargeysa soo gaari doona qalabka caafimaadkana loo qaybin doono cusbitaalka iyo meelaha kale ee mataqaana aan u qorsheynay insha allah inay gaaro waxaa kaloo farxad ah in aanu sanad walba noloogu ballan qaaday in dalkan Australiana laga siin doono hal container ama laba container oo yani 40 feet high cube containers ah kuwaas oo qalab caafimaad ku jiro oo nooc walba leh kuwaas dalka aan soo gaarsiin doono oo sanad walba cusbitaal ku yaala dalka oo alaabtaasi tegi doonta haddii aan la idmo kaba horeyna mataqaana uu ku bilaabmi doono qalabka loo qaybinayo cusbitaalka Hargeysa iyo meelaha kale haddaan qorsheyna haddii aan la idmo waxaa markaa aan jeclahay in waxyaalaha keliya ee markaan hortaagan hadda waxa weeye kharashkii lagu soo qaadi lahaa qalabkaas oo containerkaas buuxa ah oo run ahaantiina alaabta saaranay ay lagu qiyaasay ama alaabta ku jirta containerkaas inay dhan tahay ilaa iyo $50,000 oo dollar oo maraykana containerkaas waxaa qureena laga rabaana uu yahay inaan la baxno kharashka lagu soo qaadayo oo ilaa qiyaastii noqonaya inta u dhaxaysa $18,000 oo dollar sidana lagu soo wargeliyey taasna ay tahay mid aan ka howlgelayno sidaanu ku suurtagelinahay insha allahu tacaala inaanu ku soo dhammaystirno sabab dhaqsaha badan waxaana rajeynaa in sanad walba si joogto ah daal la idmo aanu dalka u keeni doono qalab caafimaad oo dhan walba leh oo dalkan Australia uu maadaama uu yahay dal aan dal la odhan karin laakiin se qaarad ah oo dhan walbana run ahaantii caawimo dhan walbana ay taalo oo loo baahan yahay in albaab walba la garaaco mataqaana iyo lala hadla dowladda iyo hay-adaha ku lug leh arrimaha caafimaadka iyo gargaarka caalamiga intaba intaas haddii aan dabcan kaga gudbo xagga caafimaadka waxaan jeclahay iyadana inaan warbixin ka bisiiyo dhanka waxbarashada run ahaantii intii aan joognay waddanka waxaa fursad u helnay oo aanu inaanu soo booqano jaamacadda Hargeysa waxa aanu ku soo wareegnay oo aanu la kulannay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Cabdigaas waxaanu iyo mas-uuliyiintii kale ee dabcan jaamacadda ka howlgelaysay waxaanayna soo wareejiyeen oo aynu soo tuseen jaamacadda qaybaha kala baxda oo dhan haddii noqoto qaybta caafimaadka oo ku xidhan iyadu jaamacad ku taalla galbeedka dalkan Australia oo ka heshay gargaar iyo qaybta sharciyada iyo dabcan qaybta kale ee jaamacadu kala baxdo waxaa kale oo halkaas aanu soo booqanay xarunta xalinta khilaafaadka ama loo yaqaano OCPP ee la yidhaahdo Observatory of Conflict and Violence Prevention oo uu madax ka yahay saaxiibkay Cabdilaahi Odowa oo run ahaantii in muddo aanu xafiiskayga iyo xaruntaasi wada shaqayn lahaayeen taasna aan jeclaaday inaanu soo booqdo xaruntaas ku dhextaa jaamacadda gudaheeda laakiin nasiib darro aana ii suuragelin inaan maalintaas kulanno aada baan halkan uga salaamayaa waxa kale oo aan jeclahay run ahaantii in aanu halkan xiriir la sameynay jaamacado ku yaala dalkan Australia oo ay ka mid yihiin jaamacadaha loo yaqaano Canberra University, Australian National University iyo University of Sydney, University of Melbourne, La Trobe University, Deakin University iyo jaamacado kale badan oo dalkan Australia ku yaala oo halkan hadaan kusoo koobi karin kuwaas oo aan ka codsanay inay naga kaalmeeyaan oo naga caawiyaan xagga waxbarashada
اما هدي نقطة دنقال دنك قلبك اي قلبينتا اي هدي نقطة انا يسو ديران بروفيسر اما ضد معالمينا او ترينين اي وحب رشا وسيا او وقت كسوقة سوماليلان سيك عنقو قيسان الهايين تاسنا هاد حيركا سنو ميل فعناد او نوم راي او نو صعودو ايه وحيكا لك سكر اخبارنا ان شاء الله تعالى قربها كي مرسانا وان دلستو عسين دونا او حنسوق عسين دونا ما مرقودة جامعادة اي دوعة مسايرد وحب رشادة een waxaan ku rajaynayaa in ay professorro yimaadaan dalka oo ay wax ka dhigaan jaamacadaha ee wadanka ku yaala een waa hagaag een dhanka hadii aan wax ka taabto iyadana wax barashada ku soo yara laabanayo waxa dabcan wax barashada dalka Australia oo jaamacadaha waaweyn hadda meeshan aan ka sheegay qaar kood aan kala xiriirnay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen waxa loo yaqaan scholarship programs in ardayda Soomaaliland ugu tayada fiican in qarkood la siiyo fursad waxbarasho oo iyagu scholarship ku bixinaya waxa arrimahaasna nooga soo galay oo aan hadda wada hadalkooda xilka meel fiican noo maraya in ardayda ugu tayada fiican ee Soomaaliland soo baxda in dawladda Australia ay bixin doonto scholarship programs kuwaas oo dabcan ka dhigan doona wadamada kala ah sida Malaysia, India, Tanzania, Kenya, Uganda iyo wadanka South Africa hadaba arrimahaasna meel wanaagsan ayaa noo marayaan waxaanan wadnaa in ka gabagabadii arrimahaas kulli wixii arrimo qabsana waxaan soo gaarsiin doonaa dabcan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland wixii ka soo bixay ka soo hagaaga in ugu dambeyntii waxaan aan ku soo gabagabeynayaa in waxa xafiisku muddo la shaqeynayay oo haddana afar kiis ay miiska saaran yihiin oo hawsha aan ku jirnaa in hay'ad la yiraahdo Australian Children's Face Foundation oo alaab ka shaqeysa gargaarka carruurta ee ku dhibaataysan wadamada caalamka ee gaar ahaan haysanin gargaarka caafimaadka sida Afrika iyo qaybo ka mid ah Asia iyo wadamada Pacific ee hay'adan waxay noo ballan qaaday in markii ugu horeysay ay diyaar u tahay inay wada shaqeyn la sameeyaan Soomaaliland waxa aan isku xidhnay hay'adan iyo xafiiska dhaqtarka guud ee Dr. Aadan Ismaaciil ee ku yaala Hargeysa waxa aanu soo qaadeynaa carruur ee dhalinyaro ah oo yaryar oo maxaan ku rahdaayay Soomaaliland ku nool oo dabcan aad u dhibaataysan oo u baahan qalliin dibadda in loo sameeyo kuwaas oo aan dalkan keeni doono haddii aan la idmo hadalkii faylalkoodii aanu hayno isla markaasna kharashkooda iyo wax walbana ay dowladda Australia bixinayso iyo meesha ku noolaanayaan qalitaanka loo sameynayana oo qalitaanka aanu qabanayo cusbitaalka loo yaqaano Royal Children's Hospital oo ku yaala magaalada aanu joogno ee Melbourne in halka hawshaas maraysana waxaan xiriir la leenahay oo wada shaqeyn ka leenahay in xarunta immigration-ka ee dalka Australia oo iyagu xagga fiisayaasha arrimaha noo qaabilsan iyo hay'adda Children's Face Foundation oo ah kuwa iyagu talab ka sameynaya carruurta keenaya iyo xafiiska Somaliland Mission Australia oo isaguna kalkaalin iyo gacan ka siinaya sida waxaan u socon lahay samkan facilitation iyo Dr. Aadan Ismaaciil oo iyadu soo gudbinaysa report-ka iyo halka hawshu marayso iyo ilmo walba in mataqaanaayay u baahan yahay sidoo kale khatarsan yihiin xanuunada ay qabaan iyo sida loo baahan yahay in kuwa degdeg qalliin degdeg u baahan iyo kuwa kale marka insha allah tacaala kuwaasna waxa weeye hawlaha xafiiskan wado dabcan horta kuma soo koobi karo hawlaha faraha badan ee xafiiska uu qabanayo laakiin waxaan intaa maanta kusoo koobayaa hawlaha uu xafiiskan u furan yahay iyo wada shaqeynta uu la leeyahay jaaliyadda Soomaaliland ee Australia iyo maxaan ku isku xulka Soomaaliland iyo Australia iyo sidii dabcan dowladda Australia ay u noqon lahayd jidka loo soo maro marka loo tagayo Somaliland oo marka hadda noqoto hab maalgashi in hab xiriir kale iyo dad maalgashi gaar ah ku sameysanaya iyo dowladda iyo gargaar caalamiya iyo wixii kale diblomaasiyad ku saabsan ee sida dabcan baalanka mission yaala ka muuqdaba waxyaalahaas waxa xafiiska uu qabanayo hawlahaasna waa kuwa ku jiro waxaan rajaynayaa insha allah tacaala in hawlahaas dhammaantood ay guul noogu soo dhammaan doona haddii aan la idmo intaasan kusoo koobaya maanta warbixintii yareed ee ku saabsanayd xafiiska Soomaaliland ee dalka Australia aad baan mar raadi salaamaya waana salaamatiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu thank you
تظنوا ولا على نهاية تذالوا نبده تسترى انت اي قرتي ودير سادي باتي ودير سادي باتي ودير سادي باتي سمعنا ودير سادي باتي